waxay ku dhalatay mid ka mid ah xaafadaha dadka badani degaan ee magaalada Ammaan caasimadda dalka Urdun sanadkii 1939 wuxuuna waalidkeed ugu wanqalay magaca Amiina Daawud Maxamed Al-Mufti qoyskeedu waa muslim isirkiisu ka soo jeeda qowmiyadda Sharkishka awooyaasheed ayaa sanado badan ka hor u haajiray dalka Urdun halkaas oo intay la qabsadeen nolosha iyo deegaanka kuna dhex milmeen bulshada dalka ay meel sare ka gaareen siyaasadda iyo dhaqaalahaba aabaheed waxa uu ahaa maalqabeen ka ganacsada dahabka adeerkeed waxa uu ahaa jaraal ka tirsan ciidamada boqortooyada Urdun hooyadeedna waxay ahayd marwo baratay afar af oo ay si fiican ugu hadli jirtay xidhiidh aad u adagna la leh marwooyinka bulshada dabaqada sare ee dalka Urdun waxay ahayd gurdambayska qoyska oo ka kooban 6 carruur oo iyadu ku jirto 2 hablood oo ka waaweyn xaas leh ayay ahaayeen saddexda kale wiilal ayay ahaayeen waxay ku garaasatay koolkoolin ay labadeeda waalid la garab taagan yihiin iyo kalgacayl ku abuuray tab iyo inay isku aragto ruux dhigeeda ka sareeyaa inuusan jirin codsigeedu waxa uu ahaa amar qasriga qoyskooduna waxay ka ahayd muraayad la wada daawado oo qosolkeeda iyo codkeedaba labada waalid ay ku raaxaystaan Amiina waxay haasaabo isku barteen wiil asalkiisu Falastiini yahay oo reer Urdun ah jacayl aan xuduud lahayn ayuu wiilkan u qaaday laakiin waa ay ku hungowday markii uu xilli qalbigeedu godweyn ku yeeshay uu si kadis ah wiilkan uga gaabsaday waayihii adkaa ee nafteeda ka soo gaaray caashiq askuray waxa ku sii xumeeyay duruufaha ay ku jirtay ee ka dhashay iskadgadiska abuurka ah ee kala guurka koritaanka carruurnimo iyo gashaantinimada iyo sidoo kale marxaladda kala guurka ah ee u dhaxaysay dhaqankeedii dhowrsanaa ee lagu soo koriyey iyo nolosha furfuran ee ay ku riyooto wiilkani kama aanu tegin Amiina ee waxa uu uga daldoorsaday inan da'deeda oo kale ah balse deganaanshiyo iyo quruxba dheer maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo warmooga ay heshay warqad ka nixisay oo aynu oran karno waxay ahayd warqadii badashay nolosheeda iyo mustaqbalkeedaba waa Basaam oo uu sheegay inuu kaga baxay hasaawihii iyo jacaylkii weliba kama aanu tegin aflagaada iyo weerar ayuu iskugu daray oo uu warqadda ugu soo qoray waxa tahay danaysato kibir badan si fudud iskaga caroota oo dabeecad bahada leh waxa suurtagal ah inay ahayd qofkaas uu Basaam sheegay Amiina laakiin naxariistara ayay ahayd inuu iskugu daro ka tegis iyo hadalladaas qalafsan waxa uu farta ku fiiqay meelaha ay barbaarnimadeedu ka khaldan tahay iyo sidoo kale khaladka ay nolosha u fahantay Amiina maadaama ay wiilkan Basaam ah jacayl aad u xoog badan u qabtay gaabsiga kaga yimid iyo hadallada qalafsan ee u qooray waxay ku rideen dhakafaar iyo wax qalbigeeda gilgilay waxa markiiba ku abuurmay dareen faraya inay aargoosato walbahaarkii caashaqa ee ka abuurmay iyo murugadii ay kala kulantay jacaylkii loogu wacad furay awgeed waxay gashay xaalad ay nafteeda iyo nolosheedaba loolankulo jirto khasaarihii ugu horreeyay ka soo gaarayna waxa uu galaaftay waxbarashadii oo ahayd wixii ugu wanaagsanaa ee reerkeedu ay kula dadaalayeen imtixaankii dhammaysashada dugsiga sare waxay ku soo baxday dhibco aan gaarsiisnayn waxbarashadii jaamacaddii ay doonaysay maadaama oo laga warqabay jaamacadda ay rabto ardayda dugsiyada iyo dadka ka agdhow oo dhambi way la socdeen doonisteedii waxbarashada Amiina waxaa ku adkaatay inay kusii dhex noolaato bulsho og in jaamacadda ay dhigato aysan ahayn mid iyadu dooratay laakiin dhibcaha hoose ee imtixaanka ay heshay ay geeyeen wejigabaxaas ay kala kulantay natiijada imtixaanka iyo imtixaanka jacaylka ee ugu horreeyay awgii waxay Amiino ku tashatay inay waxbarasho jaamacadda u doonato dalka Yurub xilligaas dadka sida qoyska Amiino oo kale u ladan ee dalka Urdun jooga waxa caado u ahayd inay ubadkooda waxbarasho ugu diraan dalalka Yurub sanadkii 1957 ayay Amiino ku biirtay jaamacadda Vienna waxay degtay guriga tirsigiisu ee 56 ee ku yaala shaarica St. John Street 56 laakiin markii ay dhowr toddobaad deganeed gurigan ayay u guurtay dhismaha hoyga ardayda ee jaamacadda ay deganeed qayb loogu talagalay ardayda dibadda ka timid ee shisheeyaha ah durbadiiba nolosha cusbeed Amiina waxay gelisay farxad iyo reereyn hor leh jawi didiila leh oo ay nafteeda ugu sheekaynaysay inay ugu yaraan ka soo durugtay dhaqankii tolkeed ee u arkaysay inuu xirxiran yahay hase ahaatee noloshaas ay ku faraxsanayd waxay dhalan rogtay shakhsiyadeedii iyo habdhaqankeedii lagu soo barbaariyey ee wanaagsanaa waxaa qolka la deganayd gabadh ardayad furfuran oo sii dhammaysanaysay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda waxuu magaceedu ahaa Julie Patrick oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika waxay waaya aragnimo dheer u lahayd nolosha reer Yurub goobaha layrsiga iyo dalxiiska loo tagay magaalada Vienna iyo xorriyadda aan dhamaadka lahayn
ee aad dareemi kartid inaad joogtid dal Yurub ah. Julie Patrick waxay Aamina bartay caadooyin aad u xunxun sida dhuuqista sigaarka iyo kuwa kale oo ay adag tahay inaan halkaa ka sii wado oo buugga akhriyo. Laakiin haddii aan dhowr sadar xagga iskaga leexiyo, sanadkii koobaad ee waxbarashada markii Aamina dhammaysatay waxaa la gaaray dhammaadka xidhiidhkeedii foosha xumaa ee Julie Patrick wadaagayeen. maadaama ay waxbarashadii dhammaysatayna waxay ku noqonaysaa magaalada ay ka timid ee Johannesburg, caasimadda dalka Koonfur Afrika. muddo gaaban gudaheedna Aamina waxay u xaraarootay balwadihii sida maandooriyaha nolosha ay ugu qorxin jirtay, waxayna nafta ugu sheekaysay inaanay noolaan karin gabar kale la'aanteed. waxay u dhowaatay gabar kale oo lagu magacaabi jiray Genevieve Wadruud, maadaama ay u arkaysay inay gabadhan isla fahmi karaan dhaqamadii xumaa. waxay dadaal u gashay inay maamulka hoyga ardayda jaamacadda ku qanciso in loo ogolaado inay qol wada jiibsadaan. Genevieve sida ay filaysayna waa ay dhacday oo waa loo ogolaaday inay qol wada degaan. sannadihii waxbarashada ee jaamacadda Vienna ayaa xawaare maalmo yar u ekaysiiyey ku dhaafa iyadoo weli ku mashquulsan noloshii halowga ahayd iyo xorriyaddii aan dhammaadka lahayn ee dhaqanka iyo diinta midna toona aan qaabilsanayn. laakiin nasiib wanaaggeedu waxa uu ahaa inay weli sii wado waxbarashadii ilaa ay ka qaadatay shahaadada koowaad ee jaamacadda cilmi nafsiga medical physiology. maadaama oo ay waxbarashadii dhammaysatay, qoyskeeduna tirsanayeen maalmaha ay ka maqan tahay guri dambaystii ay jeclaayeen, waxay noqotay in Aamina ay dib ugu noqoto dalkeedii. bishii 8aad ee sanadkii 1961 ayaa iyada oo ku khasban ay ku soo laabatay magaalada Ammaan ee caasimadda Urdun. laakiin waxay la soo guri noqotay dareen iyo dhaqan aad uga duwan kii markii hore ay kala tagtay magaalada Ammaan. qalab badan, wehel la'aan iyo dhaqankii iyo dadkii ay u timid oo ay ka santaagtay maadaama ay u arkayso inay dib u socod yihiin ayaa sabab u noqday inay gurigeedii ku noqoto qariib. cidladii iyo walbahaarkii badnaa oo ay u raacday balwaddii ay qarsan jirtay oo ay joojisay ayaa Aamina xusuusteeda dib ugu soo celiyey daraarihii jacaylka u cusbaa ee ay wiil Basaam la yidhaahdo kula qaadatay magaalada Ammaan. hore ayaa loo yidhi xusuusta jacaylka koobaad waa ay waartaaye. Aamina waxay go'aan ku gaadhay inay wiilkii raadiso oo ugu yaraan mustaqbalkiisa meeshii ku dambeeyey ay ogaato. magaalada Ammaan ayaa ay dhan kasta u martay si ay u soo indhaindhayso oo mar walba indhaheeda ay u arkaan wiilka ay jeclayd. waxaana aakhirkii ka hor yimid run kharaar oo sheegaysa in Basaam uu guursaday gabadhii uu waayo uga daldoorsaday. waxay ahayd gabadh aad u qurux badan oo ka dhalatay qoys faqiir ah, waxaanay hadda ku noolaayeen nolol ay ku qanacsan yihiin iyo xasilooni qoys oo aad u heer sarraysa. Aamina oo ay iskugu darsantay dhibaato ka soo gaadhay balwaddii ay Yurub ku soo baratay oo hadda ka weeyay Urdun, xorriyaddii furfurneed oo ay qabatintay oo iminka xakamo yeelatay, iyo ninkii ay weligeedba jecleed oo rajadii ay ka qabtay inay mar labaad ladqabayso soo gudhay, ayaa go'aan ku gaadhay inay xalka keliya ay dhibaatadan kaga bixi kartaa uu yahay inay mar kale u safarto dalkii ay ka timid ee Australia. inkastoo ay waalidkeed u sheegtay inay doonanayso dhammaystirashada waxbarashadeeda iyo qaadashada shahaadada sare ee PhD-da, haddana runtu waxay ahayd inay qaadatay go'aan adag oo ah inaanay abidba dib ugu soo laaban dalka Urdun iyo dalalka kale ee Carabta oo dhan. inta ayaan ku soo koobayaa qaybtii labaad ee taxanaha Aamina Al-Mufti. waxaana haddii eebbaha awoodda la idmo aan uga hadli doonaa taxanaha kan xiga ah, Aamina Al-Mufti oo dib ugu laabato Yurub iyadoo go'aansatay inaanay dibba ugu soo laaban dalka Urdun, faamilkeedana aanay dib ugu la midoobin.